haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canaansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeel ka furo daawarkii ugu dambeeyey shacab aada u fara badan ayaa aada u dhabsaday islamarkaasina ka falceliyey safarka degdegyada ah ee madaxweyne farmaajo dalka ku baxay islamarkaasina falcelin iyo si la yaab leh aada loogu bixiyey shacab si caro leh uga falceliyey safarada madaxweyne farmaajo oo mar qura islamarkaasina markii uu kasoo laabtay eletriya islamarkiina u aaday dalkaasi cumaan shacab dhibsaday safarada dibadda ee madaxweyne farmaajo ayaa si caro leh ugu falceliyey qoraal lasoo dhigay barta facebooka fila soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynaha uu baxay dalka cumaan islamarkaasina falcelin la yaab leh boqolaal soomaali ah halkaasi ka falcelisay intooda ay wada ahaayeen caro iyo ma aragtay mucaarad ah madaxweyne farmaajo ayaa halkaas uga qayb galaya aaska suldaan khaamuus bin sayid oo jimcihii geeriyooday hase yeeshee shacabka ka daalay safarada tirada badan ee madaxweynaha ayaa jawaabo kulul ka bixiyey islamarkaasina aan soo koobi doonaa dhallinyaradii halkaasi jawaabta siisay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa inta uusan xilka qaban aada ugu dhaliili jiray madaxweynaya xasan sheikh maxamuud inuu hantidii ummadda safar ku dhambeeyey ayaa saddex sano gudahood safray in ka badan intii uu safray xasan sheikh maxamuud afar sano waa laba sano oo keliya farmaajo inta uu safray waxay u dhigantaa afar sano oo madaxweyne xasan sheikh uu safray hase ahaatee halkaasi uu ku dhaliili jiray shacabkii reer muqdisho oo aada u nacay safarada tirada badan iyo beentii farmaajo kacdo shacab ayaa halkaasi laga yaabaa inuu ka dhaco qoraaladii shacabka ugu falcelinta safarkan ayaa waxaa ka mid ahaa kow ikhra cabdiqaadir cabdulla waxay tiri kuwa agtiisa ku dhammaado weligiis asoo u tacsiyeyna ayaa yaa arkay uu yidhi ou mas-uulka ka yahay hase ahaatee safar badanaa balaayada ibraahim axmed waxaa uu yidhi lacagta safaro badan oo qiimaha lahayn lagu galaa ma caruurta gaajada u dhimanayso maa lagu la siiyo ayuu yidhi ama lagu quudiyo cabdiqaadir abuukar afar sano safar ayuu ku dhammaystay siyaasi soomaali ka xun oo ka been badan weligay ma arkin wuxuu yidhi saad ali ayay waa gabar saad ali middaan la yaabay ayaa ahay tiri dhaqaalaha dowladda soo gala maxaa siyaasiyiinta keliya ku ekeeyey oo masaakiinta ku dhaawacmo iyo kuwa ku dhinta qaraxyada eheladooda maxaa wax loogu qaban layahay keliya nin dhargan oo wax ka maqnayn ayaa loo sii dhammaystiraa maskiin allah ku maqan ayay tiri dahabukiin cabdiraxmaan waxay tiri asagaba tacsi badan u taallaye muxuu uga qaybgali waayey ayay lidhi midda kale safar qarash ku bixi maayo oo masaakiinta ayaa siin ma sidan bay dhashay uu yidhi ay dhahday awalba kursidoon buu ahaa wax la aamino ma jira bisinka ayay tiri maxamuud shaacir waxa uu yidhi tacsi iyo baroordiiq boqor carbeed oo dhowr beri ka hor dhintay uu safarka waxa uu dhammaan inuu murugada la qaybsado yidhi boqolaalka soomaali ah ee adduunka lagu ciqaabayo iyagoona waxba galabsan ilaa haddana cisbitaalada ka buuxa ayuu yidhi maxamed deyo oo ah nin caana islamarkaasina fanaan ah waa baxay iyo waa soo degay leemaa lagu jiraa sagaashanka ayuu yidhi cabdinaasir guure digfeer dhaawacyadii soomaaliyeed ayaa yaalla uu yidhi waa booqan waayey meyd cumaan ahna waa kaas madaxweynaha tacsi ugu si deg dega ugu baxay asigoo saacado gudaheeda joogo magaalada muqdisho oo kasoo laabtay eletriya dayman sheikh axmed wuxuu yidhi madaxweyne ma ogtahay uu yidhi xalay saddex caruur ah inay gaajo ugu geeriyooday in ka badan ay ku jiraan wuxuu yidhi in ka badanna ay jiri karaan uu yidhi adigana waa iska socotaa oo maalaayacni ayaa u socotaa wuxuu yidhi tuuti timayare waxaa habooneed intuu tacsida boqorka geeriyooday ka qaybgeli lahaa inuu saaka ku baxo caruurtii hareeraha muqdisho gaajada ugu geeriyootay qaarna baahida la iliitaan iminkana baahi hayso cabdiqaadir ali fantastic waxa uu yidhi subxaana allah safar badanaa oo tayo yaraa madaxweyne farmaajo aaway doodii uu ku doodi jiray waagii uu ahaa shacabka kuna doodi jiray safarada badan maahin wax wanaagsan isagoo inagu qancinaya in safarada badan ay ku baxaan qarash fara badan iyo waqti qaaliya waryaa alla yaqaano oo na dhaafiyo siyaasiyiinta beenta badan ee alla ka baqayn ayuu yidhi sida madaxweyne farmaajo cabdifataax ibraahim cumar alla ceeb weynaa oo yidhi damiir xumaa wuxuu yidhi weli kamuu qayb gelin uu yidhi tacsida shacabkiisii lagu laayay qaraxyada iyo ardaydii hadda u dambeysay walle siyaasiyoo ku bartay mar dambe nama qayaani kartid ayuu yidhi si kastaba haatee meeshaasi waxaa ka muuqda kacdoon fara badan oo shacabka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo taasi waxay muhiim u tahay qoraalka filla soomaaliya ay soo dhigtay boqolkiiba sagaashan iyo siddeed shacabkii inay dhammaan eedeeyeen habaareen ay dhaheen madaxweyne farmaajo waa khiyaanoole
dhinac kale waqtiga la qabanayo doorashada gudoonka baarlamaanka galmudug oo la shaaciyay gudiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka galmudug ayaa soo saaray jadwalkii doorashooyinka gudoonka baarlamaanka cusub ee galmudug xubnaha gudiga oo ka kooban 15 ruux ayaa kulan ay galinkii dambe ee maanta ku yeesheen magaalada dhuusamareeg waxay ka soo saareen jadwalka oo si wada jir ah ay u saxiixeen warqad ka soo baxday gudiga ayaa lagu cadeeyey shaxda maalmahan iyo qaabka ay u kala horeyso hanaanka loo marayo doorashooyinka gudoomiyaha iyadoo lagu soo gabagabayn doono 4 maalmood gudahood sida ku cad warqadani hanaanka lagu soo dooranayo gudoomiyaha ayaa la gudagalayaa maalinta berrito ah 14-ka bishan iyadoo ilaa 15-ka loo qorsheeyey in la qabto araajida musharaxiinta gudoomiyaha maalinta xigta ee 16-ka bishan ayaa lagu cadeeyey warqadda in lagu soo gabagabayn doono dhageysiga khudbadaha musharaxiinta gudoonka baarlamaanka galmudug ugu dambeyntii doorashooyinka gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa la qaban doonaa 17-da bishan Janaayo iyadoo isla maalinkaasna lagu codayn doono warqad in xilkaasi loo dhaarin doono ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee halkaan naga daawanaysan cala sida media dardar cusub ayay ku socotaa dhanka kale xaaf ayaa waxaa la leeyahay halkaasi wuxuu ka dhisi doonaa maamul cusub markii ugu dambeeyey khasaare xooggan oo la gaarsiiyey saldhig ay kulahaa dalkan lamarkaasina tusbax goostay ayay noqotay ururka al-shabaab ayaa kenya waxay ka dhigteen sanadkan cusub oo ammaan 13-ka ay maraysa inay maalin kasta galaan islamarkaasina weerar xooggan ay ka geystaan tusbax goostay ayuu noqday weerarada joogtada ah ee dalka kenya lagu qaado faahfaahina dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo saaka dagaalnahana ka tirsan ururka al-shabaab ay ku qaadeen deegaanada kamunday oo ka tirsan magaalada gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya khasaare xooggan ayaa halkaas soo gaartay dad lagu sheegay saldhiga joogay weerarka uu ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka kenya ay ku leeyihiin deegaanada iyadoona la sheegay in ay dagaalyahanada ay gubeen islamarkaasina wixii halkaasi ay hor u qaateen ma aha markii ugu horreysay mar kasta oo weerar ay qaadaan ururka al-shabaab waxay u gubaan saldhig waxaa isweydiin mudan saldhigyada ciidamada jooga miyay hurdaan ugaali miyay iska buuxiyeen kadibna iska jiirtaan talagaru waay ayaa ah maadaama basla weeraray waaba la garta waddo ayuu socday laakiin mar kasta saldhig ayay weeraraan saldhiga ciidan difaaca ma jooga miya taasi ayaa lala yaaban yahay sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa 3 macalin iskuul oo ku sugnaa deegaanada sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay deegaankaasi joogo wararka ayaa intaasi ku dalay in ragga weerarka fuliyey ay burburiyeen xarun ay shirkadda safaricom ku leedahay deegaankaasi islamarkaasi gebi ahaanba dhulka ay dhigeen khasaare xooggana ay soo gaarsiiyeen ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo bixin labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi iyo sida uu u dhacay khasaaraha rasmiga ay halkaasi kasoo dhalatay tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub 2020-ka kooxda al-shabaab ayaa kordhisay weerarada kenya gaar ahaan deegaanada dacaaxadka soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi ka wada dhammaystir islamarkaasina dad badan halkaasi ku laayay weeraradii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan geystay ayaa waxaa ka mid ahaa kii dhawaa ee ka dhacay gobolka xeebta ee laamu oo lala beegsaday saldhigga ay wada deganaayeen ciidamada kenya iyo kuwa maraykanka islamarkaasina diyaarada qaali ah halkaasi ay ku gubeen si kastaba ha ahaatee weeraradani ayaa tusbax goosta noqday islamarkaasina meel kasta ayay ka dhacayaan ayagoona ciidamada kenya sheegeen inay ammaan ka adkeeyeen saldhig kastana ammaankooda adkeeya ay adkeeyaan si kastaba ha ahaatee mar kasta ayayna ururka al-shabaab weeraraan saldhig islamarkaasina basaska maraya wadooyinka qaarkoodna si xun ay u weeraraan wixii wara oo kasoo kordhay dib ayaad kala soco doontaan daawada subscribe saaraca sida media oo nala soco qalbi dhagax oo markii ugu horeysay si weyn u faahfaahiyay qaabkii loo xiriyay iyo sababtii keentay asagoona si weyn u caraysan ayaa waxa uu yidhi qalbi dhagax doorashada farmaajo ari baan u qaray ayuu yidhi mase noqon qofkan filaya oo waxa uu noqday dabaqoodhi cabdiraxmaan cabdikariin muuse qalbi dhagax ayaa waraysi uu siiyey si weyn uga hadlay arrintani haddaba faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaabkii loo xiray iyo meeshii la geeyey iyo qaabkii warbixin dheera ayaan daawadayaal idinka haynaa inala joog qalbi dhagax oo bixiyey waraysi oo kaga hadlaya arrimo kala duwan oo muhiim ah kuwaasi oo quseeya xarigiisi iyo qaabkii dowladda soomaaliya ugu dhiibtay dalkaasi itoobiya mudane qalbi dhagax oo haatan ah hoggaanka garsoorka onrf ayaa laga qabtay hotel ku yaala koonfurta galkacyo xarunta gobolka mudug islamarkaasina si aan bini'aadnimada waafaqsaneen loo soo jajoogo islamarkaasina diyaar loo soo saaray muddo 3 maalmood ah ayay ciidamada sirdoonka soomaaliya ku hayeen magaalada iyagoona kadib usoo wareejiyey magaalada muqdisho xukuumadda federaalka ayaa xariga iyo dhiibistiisa itoobiya ku fasirtay
inuu maleegiyo falal argagixisoban ee lafka fulisa soomaaliya walow eedayntaasi ay beenisay jabhadda xoreynta ogaadeenya ee lafka qabsashada iyo dhiibista qalbi dhagax oo bar madow ku noqotay dowladda madaxweyne farmaajo waxaa kadib ka dhiibiyey shacabka fara badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ku nool islamarkaasina wuxuu farmaajo 40% shacabka soomaaliyeed ka helay mucaarad aad ugu weyn isagoo uu waraysi siiyey SSTV qalbi dhagax ayaa sheegay in uusan marnaba ku fakaraynin in dowladda farmaajo ay muwaadin soomaaliyeed u dhiibayso cadow itoos markaasina meel xun ay kaga dhici doonto shaqsiyadeeda ayuu yidhi online walow uusan weligiis la kulmin wiri sababta uu ku sheegay inuu ka mid ahaa shaqsiyaadkii ugu olaneynaya madaxweyne farmaajo loo doorto madaxweynaha soomaaliya doorashada bishii febraayo 2017 ayuu yidhi xitaa markii qaarkood waxaan gelayay ayuuri meelo sirdoonka etoobiya ku jirta waxaa jirta uu yidhi in xildhibaano ay ii digeen oo ay yidhaahdeen shaqada aad waddo khatar bay kugu tahay haddana waan gelayay oo meel kasta maan ka baaqsanayn ayuu yidhi isagoo sii hadlaya qalbi dhagax ayaa sheegay inuu aaminsanaa in madaxweyne farmaajo uu yahay hogaamiyaha daacad wuxuu aaminsanaa inuu farmaajo yahay hogaamiye daacad isla markaasina uu ku hungooga si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi ugu dambeyntii anigoo soo gabagabeynay warbixintiisii godka jilicow ayuu 3 maalmood ku qaatay uu yidhi iyadoona maalin ka mid ah laegeliyo radambi baarista oo lagu weydiiyey su-aalo ku jira reerka uu yahay tirada caruurtiisa iyo inuu oonelo ka mid yahay su-aalahaasi kadib wixii rajo aan lahaa uu yidhi way dhammaadeen waxaana xaqiijiyey in madaxweyne uusan ahayn qofkaan doonmoodayay ee dowr farmaajo ah dowladdu aysan ahayn taan moodayay laba xaaladood oo ah in etoobiya ii dhiibaan oo ay ku qaadan doonto yidhi muddo bil ama 20 beri ah ama in ay dowladda odhan doonto annaga maxkamadaynayno ayaan filayay uu yidhi maalintii 4aad ayaa laga soo saaray jeelka godka jilcow isagoo kadib lagu wareejiyey etoobiya mas-uuliyiintii uu aqoonsaday in ay saarnaayeen gaariga laga wareejiyey ayuu ku sheegay salbarolosh iyo safiiqa etoobiya dowladda farmaajo oo xusay in aysan marnaba doonaynin inuu xabsiga etoobiya kasoo baxo ayuu dibaaxay in uu kadib dhacdadaasi uu ictiraafay dabaqoodhiga etoobiya sida maamuladii ka horreeya ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ayuu si weyn u eediyey islamarkaasina xoolo ayaan u qali jiray uu yidhi laakiin sidii aan weli ma noqonin oo wuxuu noqday dabaqoodhi islamarkaasina waa ka rajabelo yidhi si kastaba isbedelkii ka dhacay etoobiya ayaa suurtageliyay in qalbi dhagax uu xorriyadiisa dib u helo walow muddadii uu xabsiga etoobiya ku jiray lagu cadaadiyey inuu digdigo ka dego islamarkaasina cafis oo dalbado si kastaba ha ahaatee qalbi dhagax ayaa ilinka waxa uu arkaa in madaxweyne farmaajo uu yahay ninkii la degay soomaaliya islamarkaasina uu yahay oo ahayn ninkii uu rajaynayo maadaama xoolo badan iyo qur-aan badan uu akhriyey markii ugu dambeysay uu yidhi xoolo ayaan u qalay oo neef ayaan kusoo qabtimay qur-aanka kariimka islamarkaasina waxaan rabay yidhi inuu soomaaliya madaxweynihiisa oo dhibaatada ka saaro islamarkaasina uu noqdo madaxweynihii lagu diirsaday laakiin si kastaba ha ahaatee waxa uu noqday nin cadow ah islamarkaasina u shaqeeya ayuu yidhi dadka etoobiya si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi kan ilaahay ha dhaafiyo dowladnimada oo ilaahay ha u keeno nin wanaagsan islamarkaasina dalka hogaamin kara halkaaniga dawanaysa waxaa sida media fadlan warar xasaasiya noosoo socda nala joog haddaad doorataan haddaad magaalada naga keeni waayo baabuurta waaweyn yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi